السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعانا ونحسن صاحبي الواحد كسر دواتن برامج كحراسي ورقة سومالي دا وستو أساتي كجباني وربعين تسيت عرون تدر لحد دكمد جوهر انتو سعيد برامج كوحا سيقود جيل من كسو قدن دونا أنا قو أسارع بحسن سعر ودل لبعث سكرير عثمان عبدين زكي سومالي قد بدا أقود ركورون وحاك من نقن دونا قال مدوك أو قبان إيساد دارشاد التضاب كرسي أو كمي تاك راستا بارلمان كغلاها شعب كي سومالي mid kale oo wiil oo dhanyar ah oo lagu arkay xidoleedka magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug xaalad abaar oo aan wanaagsanayn ayaa laga soo sheegayaa deegaan hoostaga gobolka Hiiraan iyo maamulka magaalada Kismaayo oo laamaha amniga ee fureen inay ka shaqeeyaan amniga guud ee magaalada qodobadaas iyo kubo kale ayaa ku daawan doontaan inta uu soo barnaamijka u diyaar garowaysaga oo faahfaahsan waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya marka la isku soo noqdo waxaan wanaagsan meedka laba wiil oo dhanyar ah ayaa lagu arkay duuleedka magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug kuwaas oo aan la ogeyn cida dilkooda geysatay warbixintani Abuukar Yare ayaa soo koobay duuleedka magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug waxaa saaka lagu arkay meedadka la wada xariistay laba wiil oo aan la ogeyn cidii dishay goobta lagu arkay meedadka wiilashan ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya iyo kuwa kale oo ka socday maamulada Galmudug iyo Puntland kuwa ay kala hoggaaminayeen taliyaha xeebta booliska gobolka Mudug ee Galmudug iyo taliyaha xeebta booliska gobolka Mudug ee Puntland taliyaha xeebta booliska gobolka Mudug ee Galmudug Qasim Shirdoon ayaa meedadka dhalinyaradaasi ku reejiyay taliyaha xeebta booliska gobolka Mudug ee Puntland iyadoona halkaasi laga soo qaaday meedadka wiilasha dhacdadan ayaa imaaneysaa xilli falkan habeennimadii xalay koonfurta Galkacyo lagu dilay qof kale oo shacab ah taasi ayaana looga shakisan yahay inay ku saleysnaato inkastoo aan la xaqiijin karin waxaase taliyaha booliiska gobolka Mudug ee Puntland Muumin Cabdi uu sheegay inay soo qabteen raggii xalay qofka shacabka ku dilay koonfurta Galkacyo kuwaasi oo u baxsaday dhanka waqooyi ee magaalada Galkacyo dhinaca kale taliska booliiska gobolka ayaa wada howlgallo lagu raadinayo kooxdii ka dambeysay dilka dhalinyaradaasi iyadoona ilaa iyo hadda wax war ah aan lagu hayn cidda ka dambeysay dilka dhalinyaradaasi Abuukar Cali Cadaawe Abuukar Yare warbaahinta City xaalad abaare oo aan wanaagsanayn ayaa xilligan laga soo sheegayaa deegaano hoostaga gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedkan Hirshabeelle warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa ka warramaysa Shamiis Cabdigeedii xaaladda abaareed ee ka jirta maamulada dalka ayaa ka sii dareysa deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle waxaa ka taagan xaalad aan la qiyaasi karin marka loo eego deegaanada kale ee maamulkan tuulooyinkii hoos imaanayay degmada Buulo Burte ayaa laga soo barakacay dadka xoolahoodii qaar waa ay dhamaadeen halka kuwa kalena oo wax yar ka soo hareen ay la yihiin meel ay wax kaga raadiyaan deegaanada hoos imaada magaalada Baladweyne waa la mid oo waxaa ka jira abaaro kuwaasi la mid ah kuwa kale oo hoostaga degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle maamulka gobolka Hiiraan oo kol hore warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gobolka xilligan ay ka taagan yihiin dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horeyso abaarta ku dhufatay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka waxaa sidoo kale laga dareemayaa magaalada Baladweyne oo ka mid ah gobolka Hiiraan eelashii biyaha oo biyo yareeyay wabigii kol hore ayuu guray dadka magaalada ayaa wajahaya xaalad biyo yari ah oo aad u daran maamulka magaalada Baladweyne oo dhankiisa hadlay waxa uu sheegay in wabigii uu guray dadkana ay u baahan yihiin gargaar biyo ah xilli eelashii biyaha laga doonanayay qaarkood ay biyo yareeyeen baraagihii nimankii laga cabi jiro matooraha in ayagana waadigaa cabi jiro waadigiina waa ebero biyo male
waa qaar ka mid ah shacabka deegaanada hoostaga magaalada Baladweyne waxa ay xilligan codsanayaan in gargaar lala soo gaaro maadaama meelaha ay xilligan ku sugan yihiin aysan lahayn ceel biyood. ceelkan waayahanba lama cabin, matooraha la cabi jiray, matoorihiina waayahan waadigu biyo soo maqaadan, ayagiyaaba guri ceelka waaweyne oo ceelgaal la dhihi jiray iyagunaba duugan yihiinba. wax biyo ka caban male, wax daryeera male, baraagihii nimankii laga cabi jiro matoorahayna iyagana waadigaa la cabi jiray, waadigiina waa ebero biyo male. wallaahi abaartu wax la soo koobi kara ma ahan, saa maxaa yeelay anigu intaan meeshaan joogay oo intaan aan ku soo dhammaanay, maanta meesha taagan tahay meel lamid anigu weli maba aragba. saa maxaa yeelay waadigan siday ogtiin biyaha soo mari jiray, waadiga ceelgaal mar waadigu waa jibi jiriyey. waxaba yaraatay maanta hal buunta todoba buunta waa hal buunta hataa soo marin hataa waxaba yaraatay ceelishii marka waa sii fogaadeen hataa. Shams Cabdi Keeti, warbaahinta City. maamulka magaalada Kismaayo ayaa laamaha ammaanka fureen inay xoojiyaan sugidda amniga guud ee magaalada kadib lagu wado inay halkaasi ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. warbixintani waxa ay soo jeedinayaa wariyaheena Cumar Guux. dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Kismaayo waa nabad. si loo dardargeliyo amniga magaalada Kismaayo iyo sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya gaar ahaan kuwa ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa guddoomiyaha maamulka magaalada waxa uu kormeerro kala duwan ku bixiyey qaybaha kala duwan ee magaalada. wadooyinka waaweyn ee Kismaayo iyo goobaha ganacsiga qaarkood ayuu kormeerkan ku tigay, waxaana ku weelinayay qaar ka mid ah maamulka magaalada. guddoomiyaha ayaana dhageystay aragtiyada ay qabaan shacabka iyo fikradaha muhiimka u ah kuwaasi oo lagu horumarin karo amniga magaalada Kismaayo. dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku booriyey kaalinta weyn ee ay ku leeyihiin sugidda amniga guud ee magaalada iyo amniga doorashooyinka dalka ee lagu wado inay ka dhacaan labada magaalo ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland. waxaa muuqda isdhexgal bulsho iyo wada shaqeyn ammaan oo qaybta dhan oo bulshada qaybeeda kartu ay qayb ka yihiin. aada iyo aada bay noo farxad gelinaysaa. magaalada doorashooyin baa ka socda, doorashooyinkii xildhibaanka heer federaal, golihii shacabka, ergooyin badan baa isugu yimi, musharaxiin badan baa isugu yimi, musharax kaabaa isugu yimi, ergesu waa yimi, dhammaan iyo magacyo badan oo kale. dhammaantood waxay ku joogaan nabad, waana camiran tahay magaaladu. waxaa la yidhi Soomaalidu wixii war dhafar buu ku yaalaa si laba oran jiray. warku waa muuqdaa. dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Kismaayo waa nabad, waa amni, waa Kismaayo cadday ku soo dhawaada. annaguna waxaan uga shaqayn doonaa haddii Alla idmo si wanaagsan. waxaan raan ka dhigno magaalo qurux badan, wadooyin qurux badan leh, nadaafad leh, biyo macaan leh, caafimaad leh haddii Alla idmo. say waa ahaan jiday baanu ka samayn doonaa. waxaan rabaa inaan fursada uga faa'iidaysto mahadna shacabka reer Kismaayo oo shacab fiicana siday maamulka dowladnimo uga shaqeeyeen, weliba dowladda hoose uga shaqeeyeen arrimaha nadaafadda iyo bilicda iyo amnigaba. Cumar Guux, warbaahinta City. wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in lagu dhow yahay in gabi ahaanba Soomaaliya loo cafiyo deymaha lagu lahaa kadib dadaallo dheeraad oo ay samaysay dowladda. warbixin umuurtaasi ku saabsanna Abuukar Yar ayaa eegaya. dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa intii ay jirtay dalkeenna waxaa soo maray marxalado kala duwan. shaqooyinkii caadiga ahaa ee wasaaradaha qaar ayaa noqday kuwa ka dhaqaaqay halkii ay mar hore joogeen. wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waa isha koowaad ee dhaqaalaha dalka lagu hubiyo, waxaase u sii dheeraa inay shaqo ka duwan taasi ay qabanaysay taa oo mudnaan gooni ah siisay sharafta iyo sumcadda Soomaalinimada. dalal dhowr ah oo ka tirsan kuwa caalamka oo qaarkood ku jira ururo caalami ah ayaa Soomaaliya ku lahaa lacago aan la ogeyn waxa dadka Soomaaliyeed loogu qabtay, balse dadaalkii dardarka ku socday ee wasaaradda maaliyadda ayaa keenay in Soomaaliya xilligan ay u socoto
inay ka madax banaanaato gacan shisheeye. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir ka qayb galay ayaa faahfaahiyay waxyaabihii kulanka looga hadlay iyo hiigsiga fog ee Soomaaliya ee santarka dhammaystirka dayn-cafinta. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid a dhaqaalehe inuu halkuu marayo 12 bilood ee soo socda haddii eebeyna gaadsiiyo ee ka bilaabma bisha labaad ee February ilaa February-da kale haddii ilaahay idhaahdo, oo aan markaa aada ugu dhownahay pointka la yidhaahdo conclusion point ama nuqdada dhammaystirka la yidhaahdo. Ilaa intaa gaadhayno maxaan qaban karnaaba ayaa meesha ku jira. Dakhligiinu siduu noqonayaa, halkeed wax ka kordhin kartaan, iyadoo oo la doonayo in dowladdu isku filaato oo mar wala hor la horo loo socdo waa dowladdu inay isku filaato oo waxyaalaha dibadda uga imanaya laga joojiyo inagu aan isku filaano ayaa meel walba la eegayaa. Sektorka maxaa ka iman kara, kaa kale maxaa ka iman kara, kaa kale maxaa ka iman kara baa laga hadlayaa. Dabeetana heshiis baa la seexanaya iyada oo la eegayo goorta dowladdu cusub la dhisi doono, ayaa la eegayo dowladda cusub, madaxweynaha cusub muxuu ahaa la eegayo, oo dabeetana waqtigaa laga qaadanaya. Marka waxaanan iminka wadnaa waxa weeyaan wax malihii wixii waxa dhici doona haddii ilaahay yidhaahdo mustaqbalka ayaa laysla eegaya. Marka annagoo dhammaystirnay oo documentsku ay dhan yihiin oo laysla wada falangeeyo dhinac walba laga eegay oo kharashkii iyo dakhligii laysku jaangooyey oo dhinac walba la asaskareeyey ama la qiimeeyey ayaa dabeetana aan filayna in dowladdu dhalato. Dabeetana dowladda dhalata lala falgalo oo madaxweynaha yimaada markaa lala fadhiisto oo la yidhaaha waxaanaan ku heshiinee maxay kula tahay hadduu qaato isla markaaba in lageeyo markaa boorkooda. Abuukar Cali Cadaawe Abuukar yare, warbaahinta City. Guddigii dhowaan u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay inay bilaabayeen wejiga labaad ee Beelo walaalo ah oo dagaal ku dhex maray gobolka Nugaal. Shamis Cabdi Geede ayaa warbixintaasi ka warameysa. Deegaanada Boocame iyo Birta Dheer oo ka mid ah meelaha hoostaga gobolka Nugaal waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo wada dega halkaasi. Shir jaraa'id oo ay qabteen guddigii uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka warbixiyey halka uu marayo halkii loogu magacaabay guddiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa sheegay in uu bilaabanayo wejigii labaad ee lagu heshiisiinayo beelaha walaalaha ah, waxaana uu intaasi raaciyey intii ay ku guda jireen halka beelaha ay dhaceen shaqaaqooyin dhex maray labada beelood oo ay isdhaafsadeen lana xalin doono. Dowladda Puntland waxaan rabnaa inaan halkan ka xusno dhacdooyinka ka dhacaya deegaankaas muddo ayay soo jiitamayeen, ilaa 7 bilood ku sugan. Muddadaasna dowladda Puntland waxay uga shaqaynaysay in arrintaas sida loo xakamayn lahaa. Marar kala duwan baa ciidamo la geeyey, marar kala duwan baa dowladda iyo isimada iyo maxaa la yidhaahdaa hay-adaha dowladda iyo isimada iyo culimada iyo cuqaashuba ay ka wada shaqaynayeen sida aan meeshaasi dhibaato uga dhicin. Laakiin waxaynu wada ogsoonaa nasiib darro dhacdadii ugu dambeysay inay ahayd mid dhammaan reer Puntland oo dhan ku ahayd dhacdo xanuun badan oo iyagu hawshii gacanta ku haya oo gacanta kula jira oo raba inay xalliyaan, haddana ay ka baxsatay oo dhallinyaro ay isku dhaceen. Qadartuna ay dhignayd in dad walaalaha halkaas ay dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaadho. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaahaydmo sida hadda wanaagga ay ku socoto in intii hore ilaahayna kaga koobo wejiga labaad gelistiisuna ay noqoto mid keena xal waara oo deegaankaas aan dhibaato damani ka soo noqon, dadka walaalahaana sidii soo jireenka ahaydba ay sidooda ugu soo noqdaan haddii ilaahaydmo noloshoodii iyo isdhexdegoodii iyo wax wada cunkoodii iyo wax wada lahaanshoodiiba insha allah si dhaqsa ayaana u geli doonaa wejiga labaad iyo diyaarintiisa. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City. Galmudug ayaa qabanaysa 7 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo doorashadooda ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Cumar Buux ayaa eegaya. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa soo saaray qabashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug. Kuraasta la soo saaray ayaa gaaraysa ilaa iyo 7 kursi, iyadoona gabi ahaanba guddiyada kale ee heer federaal iyo xallinta khilaafaadka xafiiska ra-iisul wasaaraha lala socodsiiyey in 7 ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka soo gelaysa galmudug la qaban doono. Kuraasta ayaa kala ah 1 hoob eber eber 7, 2 hoob eber 61, 3 hoob eber 64, 4 hoob 248, 5 hoob eber 89, 6 hoob eber 96, 7 hoob eber 71 ayaa gabi ahaantood lagu soo wada saaray warqad ka soo baxday xafiiska guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug, iyadoona xubnahan qaybihiisa kala duwan ay sheegeen in doorashooyinka iyo jadwalka waqtiga ay dhacayaan gebi ahaantood ay noqon doonaan maalmaha soo aadan. 21-ka oo maanta ku beegan waa jadwalka qabashada 7 kursi, 22-ka oo maalinta berita ah ku beegan diiwaangelinta guddiga xulista, 23-ka bisha waa shaacinta dhammaystirka diiwaangelinta iyo tababaridda guddiga xulista, 24-ka bishan waa diiwaangelinta iyo tababarista ergada, 25-ka bishanna qabashada araajida, diiwaangelinta, lacag shubista iyo shahaadisiinta musharixiinta dhammaystirka tababarista ergada, 26-ka bishanna waa qabashada doorashada ayaa lagu yiri warqaddan ka soo baxday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug. Maamulka degmada Dharkiinle ayaa ugu baaqay shacabka magaalada inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee degmadaasi. Warbixintan marka la Cumar Guuxi ayaa eegaya. Waqtigii hore ciyaal faacal ah jirjiray. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayay xilligan ku soo badanayaan dhalinyaro ku hubaysan mindiyo iyo baangado, kuwaasi oo dhibaatooyin u geysta dadka adeegsada wadooyinka qaar ee magaalada, iyadoo taasi laga duulayo lagana hortegayo khataraha amni iyo sidoo kale isticmaalka waxyaabaha amaanka duuriya ee dhallinyaradaasi qaarkood ay adeegsadaan. Ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu kol hore maamulada degmooyinka gobolka u faray inay ka wada shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa caruurtaasi dhibaatada ku ah amniga guud ee gobolka. Shacabka waxaynu ku dhamaataa shacabka. Degmada Dharkiinle oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay kulamo looga hadlayay wada shaqeynta bulshada iyo maamulka, iyadoona ugu dambeyn la soo xiray guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi, Hoodan, Yaaqshiid, Shangaani, Xamarweyne iyo Hilwaa iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday maamulka gobolka Banaadir oo goobjoog ka ahaa kulanka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay amniga guud ee gobolka, gaar ahaan Dharkiinle iyo degmooyinka kale ee xilligan ay ka jiraan ciyaal faycaladii hore. Hadda ciyaalkan in laiska qaban waayo waqtigan waqtigii hore waa ka duwan yahay. Waxaa la soo maray marxalado aad u duwan oo kala duwan oo adag. Maanta cabsidii hore lagu jirjir laguma jiro, hadda way ka fududaa hoolba. Cabsi ma ku jiraysiin ilaa iyo yoomlahaada ma soconayso. Caqliyadda inay shaqayso waaye, qofka markuu dhimanayo waa inuu ku dhintaa asaga oo ma arad xayi ah. Walaalayaalow, nabaddu waxay ka bilaabataa shacabka waxayna ku dhamaataa shacabka. Madaxda booliiska iyo muxuuha maamulka intuu waa adeegayaal, adinkay adeegyaal idin yihiin. Wacyigelinta middaan oo kale ah oo ay ka soo qayb galaan laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka waxay tahay malays weydiiyey. Waxay tahay wax kale maahane, waa digniin ama wacyigelin la socda digniin. Hor u socod socod consulkeera dhallinyaradana waxaan rabanaa in aad loo gacan siiyo. Wiilkaaga haddaadan ka warqabin, hadhow ha imaanin hadhiin iday. Wiilkayga iskoolow dhigtaa waa lagu qaldamay, asoo meesha maraayo waa raafaa socdo ku dhaxdhacay, waxaas cidna lagama yeelayo. Waxaa iga muuqato isku duubni, waxaa iga muuqato maamul is-adeecsan, isku hoggaansan, isla markaana kala dambeyn leh. Guddoomiyaha maamulka degmada Dharkiinle ayaa dhankiisa sheegay in wada shaqeynta bulshada iyo maamulka ay tahay muhiimadda koowaad ee ay amnigu u leedahay. Bulshadii iyo hay'adii amniga wada shaqeeyaan, ha ka shaqeeyaano sidii ugu hortigi lahaayeen wax kastoo xun oo fuxshi ah oo degmooyin ka jiro. Mar haddii la yidhaahdo wax kastoo xun ha laga hortago, wixii xun waa kala yaryihiin waana kala waaweyn yihiin. Waxaan leenahay iba isku duuban ha laga wada hortago. Fariintii saaxiibada ayaan la qabaa oo ah waalidka in cunugooda marka la soo xiro aysan dhihin jaamacada hor fadhiyey
مساجد وكسو بحي كنينيا أوسو دري عجينا أوسو دري وحلا ميدا عمر جوحر باين تستي بيرل إذا ديغانو هوسي ماذا قبل كاشبالها الدحايا كعوان ايا فتهدو سمي يوبيق شبالي وربحين أمور تاسيكو صابسنا وحاك ورن ايا وريانا ستريع اسمان عبدي وقرب كي قتاقن لو أنا سنة البير وح ما بلق هلاه والفلا والمكينة خرشة القلية بيري إبر مربية جوهاي مربي الآن رقاهي وح فائدة ولا هلاه ماله سنة كم كل سنة البير وح ما بلق كيس البير وح على قد دارين يا حالة ده دلقي إذا كسر بيرها ديك ماذا جوهر إيه عاصمة دولة جبرات غير شبلة هو أسيو سنة ده يدنبه أي دتكو شجن إن يهن هو عن سيد الله ربي وحلاقة فائدن وحن وح كوي ديني دتكا وح كتب عهتول ذا كلون دي وهاست ما ذم قال ذا جوهر وحين وربان تستوجو ورمين حال ذا دلقة سنة كني أنت بيرها دلقة سيف عم بسوحني وحن كاني ربيرو إيو بيحمو بيحمو أو كسي وجهنا هذنا إيدو ساس لو تعبي أي دعديبو سدادبو كليجي بيجي تمركي جوئل وحيتي جار تندن أنا مطار صارنا نفتر كي جهاد يجدين أفر كلام بير مطار صاروا ولين ميدلن هذا نبت بيكلاس يجي سيروان مركو وحوى وحس إلهي كان والحمد والشكر الملك وحو إلهي نسي وإلهي يومكم ما هذين كذي لقى ما ياوى بيرت إن خرج كت صارت لقى ما ياوى لاكو على أنت سؤرك وحنون أنت إدينك أنت سؤرك وحنون لا إدينك أو حنون نبكاسا لس كاسا نصارو إلا هذا المطار سارو باني وحكى له رسم ملها فصلنا سدحنا فصلوا دمبو فساد أياجرو فساد أياجرو مركا باري وعجوان فصل كهرو وعجوان فصل كلمات وعجوان وحهري وحبريسة وحبريسة هيرمان قليده وبعدي هذا ما أنت عندنا حوجا قليل العوري قليد يا دي العوري حريدة خادم waxa had u soo heeri waxa way bariis oo hada bariiska barkiisa oo macnaan dan oo u dili xilmi hore xogaa bii ficna laastay hadii hooyo oo noqoy wixii dhan waa gureen markaani waxa waa kaliya calsho baro ku rabna kaliya yar ee noo jiraan oo ku rabna macna kaliya iskali xim ku rabni ku kaliya ka yarke oo xogaa waxa la awoor galay ila bariis galayda waa baxdi waa goodi waxa ku soo heeri bariid bariid kan qarkiis waa bas bariis ka barkiis aan soo daawo shu oo dhintiba marka anaga macna tacabka xoga saasa dhibaatada ugu maro galiidi horti ido dhalme ay isku goodibo xareeda la goos marka macna xiliga tacabka hadaan macna beerihi dhaywa laakiin macna wax oo lagu falo macna mala كليال كان يركو نعم كليال وديكا هذا هو بريس كلو ودي معنا أيقون إلين سمعت بيا لك ها أما يقول ذا معنا بريس كلو ودي بريس كين عذرا كلاعي بريس كين قديم دي وحليرة دلي مركة توردر واجرتا بلك معنا كالم واسكي قبام معنا قانوسي بيرليا سنة بيرلي المساكين وهرتوا كلواي وعوا قف والبو الحمد لله وحش معنا إلهي معنا وارساقه واسكي جوا معنا واحد عدام واحد إسلام وماشان جوا ملا كالم وين واسكي بعنا إنه كالم وكان وسيا واسكي ربنا ربك سد أحسن عمل واي سد أحسن ربك سنة قدر ربك لما رحمة له دوي لما رحمة له واحد كل شيء كسرت بدينا بلا أنا ذلك راح باري مع نقول مع كنا باري مركا إبروا إبروا باري محاسة خاصة أتبع هذا الكلود ده قال لي بريد نعنع قدر قدر على تعب هذا مو على صار كي على قدي بلداس على صار بقول بيجي أفكي سيا ده مطار تسير سيا قدر تي على ورافة علمي على نكي قدر تعب قدر علمي أسكي بيعه أنا نقول سيا على ورقة
ninkii kalena cooskiisa iska qaataa marka hadda sanadkani ma jira waxaad filaysanaysaan oo sidaysiin beera waa idinku maaya awur di helno awur oo sanad kalena oo beerta mushit maane wax kalena la filaysay ma la sanadkan hada ninkii jalal jalal qofkii walaale awur koo kombarkiis ma oo taala ba awurka ma wiyaan beertii waa gudun taala walaal aan dirku soo qaadaa kii oo walaal oo awurkii sidoo soo qaadaa sidoo ku tacbaan marka ma qabteen raja ah inaad tabacdaan mar kale oo aad nasiib bisaa maadaama saddex sano oo aad beertii wax ka waadeen isleydin sanadihii dambe ayaa waxaa laga deerinayay tabaca beeraha degmada kadib markii ay yaraadeen roobabkii da'ayay iyo webiga oo biyo yareeyey. Zakariya Cusmaan Cabdisaki Soomaali, warbaahinta City. Guud ahaan barnaamijka xoraasiga oo ragga soomaalida oo idinka imaanaya warbaahinta City xaruntada dhexe degmada Jawaar waa nigeenta. Intuu socday barnaamijka waxaa si wadajir idin ku soo gudbinayay anigoo ah Saare Cabdixuseen Saare Wadani weliba Zakariya Cusmaan Cabdisaki Soomaali. Dhanka kaamirada waa Abukaryare, farsamadii soo saarista waa Cimar Guud. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga. Nabadgelyo.